شرعي مركي هرجيسيه برع الله جا خيي اي تانجيده لا اسكو غراعي اي سيرا لا اسكو ودا غورعي اي انن كي يراي دسي هويديس وايين اي اومشي وخ لا سيي لا واي تي هو كي فقست هايه جوغي روسكا مركي دبر وكي ما غفار نقدي ددكو سو دوفيا بارلين يا اسك ديباي ميشين يو نلا جوغا كاسل يا ميل ولبا جوغا وقف ولبا نغو يري ارا هاي ما كترتما يا ماركتا بري بنو غولن جيره هويدا هادلو لاقتي سو در ilum gafay yahayna shaahisad ka garato wallahi billahi tolay war ma gafay isagaan soo bixin ba oo wuxuu hayaaba jirin ayo sidiis la yara shariyaad loo garo dhaaftay caasarkii ku dhaasatay 20tc ayuu maxay ahay iska dhaalacayeen iyo wuxuu doonaa iska hadlaya de ninku aad u leeyahay waa ninka media intii soo tagay isagoo madaxweyne soo jiraayay xusbiga wadani dadka wuxuu ku qaabilaya media ay ku jirtaa guriyaha dahabka shaqada ma nin baadarta dadka baad waa si islaa waliba laba wasaaqaysato soo saarta miiska ee tii aad u yar shiba hor fadhida ay ugu geysa shilinka haysato ta waxaan madax lagu ma noqdo ninka madaxda ah waa inuu koow marka hore uu dalka iyo dadka ba duwan wanaagsan tusa waa inuu wax la isugu keenay taagaa tusta weena shicibka waxad ku soo jeedatada habkii siyaasadda weena lahaataa qaab siyaasadeed la kaala marka cid midyaaka wax ka odhanaysaana ma jirto cid ka xaraaqsaana ma jirto laakiin aan dal iyo dadba wuxuu qaban oo dalkii dadka baana isto heerebelayda haya bari baa lagu soo dhaweeyay cid walba u tii wuxuu shirki ka yiri aadani salaam yaa nimki neebar yoolis sida yaa bari yoolis roob kale socdeen aan dadka Soomaaliland u dhalan qaar u baashisa ku talayay dahabari yoolis waa rag Soomaaliland u dhashay shakhsi baan ad ka tan xitaa reerka bari yoolis ba badali oo badilaad ayna lahayn oo dhakada ka saara marka waxa la yeynay waliba garaadkiisa ay horta gurgurtaa la yaabay mayno maskaxdiisa ku dhigsiisa inta arka sarayada argaysa taanka lagu garacayo safiir uu doonteen maxay tahay ruska uu mudreen hooyadii iyo walaashii habaryartii iyo tuu kala sayo tii u dhaxdeena kama ay qaxdeen duurka kuma jireen ragga aad caaysan iyo muuse bixi iyo maxamed ka intaad afar iyo labaatanka saac midiyaa ka caaysa xisiyowna waa raggiiad ku gamaadeedku adiga taariikhba maad lahaynba xitaan abaaban aanu waan aqaanaa reer maxamuud saarax oo dhan baan aqaanaa ninka burgal la yidhaaha mooyaane iyo mujaahidka ahaa aniga laftarkayga reer maxamuud saarax aniga iga kula hadlaya dad heer kale imoodaysid bal burgal mooyaane ninka inagaga jiray ee mujaahidka jabaya ayaa ku jiray kuma aha inkastoo rag badan ku dhinteen oo daxbadii axbadeena abtirsiila lahayn ninkii la ridayba ay ku dhacaysay laakiin aad waxaad ku maqlaan markuu sii muuse bixi dadka khiyaaneeyay idinku xagga ka arkayseen taagnaydeen halkaad ka arkayseen baaban yaabee taagnaydeen taariikhada lahayn aad laba xun baarto madax ka weyna la isma saaro nin waliba nin uu yahay buu noqon bari golaha marka la isugu soo baxo dee ninka shicibku doorto buu doonanaya ninka shicibku jecel yahay dalka iyo dadka wax gashaday unbaa ku soo bixi doona.